قدوميها قبل كيران علي جيت عثمان وكما دا مسؤولين تهو قامينيسا دقالة دا حلوسي كسعودة هديغان ندا قبل دا هدالكا يوحو وباقي شعبكا هديغان ديغان ندا يسكو ارورسان يانا الشباب غارهان ديغان ندا عيل قدي وليبا عيل بوري وحو تلمامي ان ديغان ندا سيئي قرشان يان عدم دا دولة دا يكوب ديغان كا اني هالكاسي ويرركو قادان سيدو كلان شعب كلوغا باهيا اني هالكاسي كفوغادان قدوميا يا سيدو كلا تلمامي ان دولة دا سوماليا اي قرشان سي ان هالكاسي اي لبيك ستو دو قيمو سي شعب كي وحيي لأسو غارنا دادك لوغا باهيا ان هالكاسي كديرادان قدوميا يا سيدو كلا شيغي إن dagaalada ay ka wadaan gobolka Hiiraan uu noqon doono mid sii socda inta gudahaanba deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi laga safeenayo ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalo iyo dagaalo culus waxay ka wadaan deegaanka ka tirsan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyadoo dhawaana ay deegaanka badan kala wareegeen Al-Shabaab dagaalada ay la galeen Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay ku gaarsiiyeen qasaaro dagaalada ayaana ah xilligan mid sii xoogaysanayo iyadoo ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay weeraro u qaadayaan deegaanada Al-Shabaab ee kaga sugan yihiin dalka waxaan rabaa sida madaxweynaha jamhuuriyadduba hore ugu dhawaaqay ee u kaleer gareeyay deegaamada ay degan yihiin nimanka shiyaadinta ee Al-Shabaab إن laga fogaado guud ahaan principle-ka guud dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kasta oo nimankaasi joogan waa inay ka fogaadaan waayo nimankaasi waa nooc fayrsa waxayna rabaan inay dadka ku dhex dhuumaaleystaan annaguna waxaan rabnaa in shacabkuna badbaado ayagana aan burburino haddii Allah idin sidaa darteed waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay guud ahaan ka fogaadaan dhulka Al-Shabaab dhulka cadawga ay joogaan oo shiyaadinta qaasatan deegaanka Ceelgud